baal soomaali ay soo diibay hal soo duceeyo ilaahay dib kalaha naga dul qaado maamo ho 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 marka si sheer garee asxaab walaalaha ina si sheer gareeyaan kula wasdaafarshan asxaabta sidaa u jeedeen waxaan maanta wadnaa waa laba haf bariis ah iyo jubbi iyo sidoo kale saliidii oo maanta waxaan rabnaa dadka halkan ku sugan inaa keela keela aan ugu cabirno maadaama dadkan ay yihiin dad baahiyada gaarka ah qabo qof walba nasiibkiisa waaye hal keela bariis iyo saliidaas iyo jubbahaas in la siiyo mid kale soomaaliweyni annaga waxaa u jeedin meesha ay naga taagan tahay xaaladda waxaa dhibsanay dad badan oo asxaabta oo walaalihiina ah markii hal qof ama laba qof la saaxlasiinayo oo dad badan oo baahi qabo oo maaragtay oo ayagan xaaladdaas habeenkaas wax haysanin aa aragnay oo in dad waxsiin dad kalena habeenkaasna dadkooda dansan yahay in kale aan ogeyn oo aada ugu murugsan sidaas daraaddeeda walaal soomaali ayaa waxa noo soo dhiibay nin layihahd lagu magac cabdulaahi ayaa lacag $10 noo soo diray ilaa hadda mana nasoo hadlin laakiin waxaa garanay in alaabtan saan u iibino maadaama oo maalin walba aan laba qof saddex qof waxaan siino awooddeen iska yar tahay annagna hay-ad aan ahayn walaalo soomaali wax noo soo dhiibay yihiin marka dadka walaalahayna si ha yaraato habeenkaas oo dabkooda ay u shitaan oo ayagoo maaragtay oo ka xun aan ka dhaqaaqna aan dhibsanay sidaas daraaddeed waxaan tiimka isku afahanay in at leasti habeenkaas wax asi ku bari aan siino qofka oo qaato oo annagoo oo madax digaaji iyo saliidii iyo usoo gadnay marka intaasaana qaybin doonaa insha allahu tacaala saasayna wax shee ilaahayna waxaan ka baryaynaa ilaahay dhibaatada naga dulqaado walaalaha dhibaataysan ilaahay dhibka ka dulqaado waddankan alaab barbaaqi noo dhigo insha allahu tacaala arrintaasaa gudagelaynaa xatoosh cabir qofka sir kiilaa la siinaa qofka sir kiilaa la siinaa bacdi taba soo gadnay aya xatoosh shere marka mid kale waxaa ka iloobnay lacagtii wixii soo haray lacag qeybo oo kaasha kasoo dhignay oo shilin soomaali ah qof kasta marka kiidada siiyo soomaalina qeyba siina waxaa ah idinkana sii sheergaray asxaabta si dad badan u gaaro si asxaabta dad badan u gaaro bismillah kiilada koowaad waaye kiilada koowaad cabirnay maraq digaaga taa waa soo gadnay maaragtay si aad habeenkaas oo qofka ha yaraato oo at least inuu wax u helo qofka salxa baa ugu ridaynaa saliidda waa intaas waa u qeybi doonaa hadoodi laakiin hadda waxaa siinaynaa qeybaha ugu hore insha allah atoosho cabe keela keelaa loo siinaa asxaabta dhammaan waa u jeedaan dadkan marka waxay u baahan in lasoo caabiyo ilaahay dartiis dhammaantiin inaad ka soo qayb qaadataan qof walba maanta wixii uu ku saacidi karo inuu ku saacido si dadka kale ay ugu soo daydaan walaalaha soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa in ay caawinta ka qayb qaataan waa u jeedaan miisaanka taa dad walaal ah ka soo barinay saa oo maaragtay oo qeybahaas uga caawino intaas waxaan dhan waxaan ugu kalifaayo baahidaa badan waxaa haysanana waa yaryihiin sidaas darteeda waxaan isu garaabsanay inaan cabirno wax kale ma aha haddii ay wax kale noo imaadaan insha allahu tacaala inta in ka badan waa dhiibi doonaa soomaali waxay dhahdaa qofkii wax yar wadaago ayaa wax badan wadaagaya marka insha allah calaa qoys intaasa sii doonaa haddii ilaah yiraahdo waa kan marka dhammaan idinkana kasoo qayb qaata dad waxaa jiro hay-adaha iyo kuwaas kale lacag badan aa jiro oo dadka dhan halmar wada gaadsiin karo laakiin annaga fursadaas ma helin oo walaalihiina ku caawino oo intaas ah dad soomaaliya walaalaha dibidda joogo oo hal iyo laba wax soo dhiibo ayaana soo gaadsiiyey ayagana saasaan u gaadsiinaa hadda walaalkeena cabdulaahi $50 noo soo dhiibay lacagtan $50 waaye lacaga kalea ku jira hataa oo ka badan intaana uu soo adeegay saliidii iyo wixii dhan waa qaali waa la socotiin marka asxaabta dhammaantiinba mar walba waxaa loo baahan in walaalihiina aa caawisaan ka soo qayb qaadataan caawinta walaalkaaga dhibaataysan hadda meeqa waa hadda saddex waaye ilaa habadkunta shan qof shan qof oo siinaa dadka shan qof aa loo siinaa haddii ilaah yiraahdo waxaa waaye inaad dukaan camal naqano daruuftaan ugu keentay anugu kalaftay inaan cabirno dadkaana waxaa waaye raashin bise waa la siin lahaa laakiin waxay degan yihiin meelbuushishkan oo gadaasheena dad buushishkan gadaasheena ku nool waaye oo halkaanay fadhiyaan waa ujeedan waaye ilaa ku jiro dad oo agoonaa ku jira haysto
marka maadaama ay gurigooda wada joogaan inaan saan u cabirno kadib qof kastaba habeenkii cashadiis baa ka dhigto oo gurigiis oo maaragtay oo ku karsado qof waliba saasaa ugu talgalnay insha allah. Asxaabey marka dadkan tobatobana loo siina si hoosha ay u fududaato waa konton qofood wax wax la siinaaalnay kontonkaas dolar waxaa laga yaaba inuu hal qof qaato oo hal qof qaato laakiin hadda maanta waxaa ugu talgalnay inaan konton qof aan siino oo alaabta soo aruurinay oo soo gadgadnay in konton qof at least habeenka cashadiis oo qaato ugu talgalnay baahida badan daraa dhaweyd inta waxaa ka dhiibay tiro oo ilaa 10 qof camal wax ka siinay iyo maamulooyin oo ilaa 13 qof Yunis iyo asxaab kale waxaanu soo dhiibeen lacagahaas aanu soo dhiibeen dad badan oo ayaga ka xun ka dhacay meeshaan oo waxba heysan dhahayaan cabudata wax ma heysano marka maanta waxaa go'aansanay inaan saan yeelno inta ilaahay oo maalatay oo nasr kale oo ka keenayo ama inta saan mid ka fiican ka heli doono wax walba uu talagashan oo soo diri karta adduunyada wax walba waa la arkaa marxalad kasta aa ku jirto waxaa loo baahan inaad adi isxaqi karto ma fahantay dhammaantiina walaaliina caawiya caawinta wax ka wanaagsan ma laha asxaabta waa ujeedaan waxay ku nool yihiin meelka magaalada muqdisho waa dad barakacyaala saa ujeedin oo ayagaba oo qaarkood diinsoori meelahaas ka imaadeen gobolada ka imaadeen marka insha allahu taala annaga waxaa hadduu caawineen ilaahay dartiisa wax noou socdo aan siino shan qof ugu horeyso maamulin soo kaca shan qofood atosho asxaabta shishanaa loo siiaaashishana u sii haynaa maamulinkan atosho soo qabo lacaga io xisaab shishan kun maamulinka haye walaalo soomaaliya in soo jiibay hala soo duceeyo ilaahay dibka alaha naga dulqaado maama ho ho marka sii sheeri garaya asxaabta walaalaha inay sii sheeri garayaan kulawa sida afarshanbris xakam ku jira dhammaan tiimba asxaabta kasoo qayb qaata caawinaada waxaa la rabaa sidoo kale intana loo soo duceeye dhammaan dadka wax soo dhiibto dadku walaalaha aa loo duceeyey ilaahay sharka hijaabo ayaga dadkaas dad muraad leh waaye idinka oo kale muraada leeyihiin qaarkood waa dhibaataysan yihin xaaladaa haysato ilaahay ayagan dhibaatada ka dulqaado insha allahu tacaala ay qofkii la siiya see gudba insha allah qofkii la siiyey xaafadiis waa aadi karaa dadka la imaadeen jubbayaasha korsaar caadi waaye asxaabey waa ujeedaan dhammaan tiimba waxaa mar walba nagagala baahanya inaad soo caabisaan walaalihiina dhibaateysan ee halkan ku sugan wax kale oo maantay u tari kartay malaa caabintaas maayne aday maanta hal dollar ama laba dollar ama shan dollar aa walaalkaaga ku caabiso wax makaa dhibaysa faaiida ka ahayn khasaare kuma keenaysa walaalaheena asxaab ciyaal dadaa ku jiro oo caruur haysto oo maaragtay xaaladu ilaahay ogyahay maasha allah jubaa ku jira weelal saliida soo qaad dadkii wax la siiyey weelal saliidada keensada insha allah xaabta waxaa soo gaarnay gabagabada barnaamijka ee shanta qofood ugu dambeysay saliidana sidoo kaleente caagii labaatan iyo shan ay ku qaybsan doonaan shantan qof ugu dambeysa waaye ho maamo kuwa kale waa diidnay soo dhawaa waa kaas waa ujeedaan xitaa dadkan waxay sheegeen inay musqul iyo meel ay gabaad qoraxda ka dhigtaan ay haysanin waxaa la yaabnay atoosha waa la yaabnay asxaabey nin annaga yar oo bajaajla aa nala socday ayaa waxuu codsaday maxaa rabaa u dhahay isheeg masuuliya rabaa suuli rabaa oo dhahay waxaa la yidhi meeshaan suuli ma buku taalaba haddii suuli u baahano banaankaasaa aadna waa la yaabnay boqol iyo labaatan qof maya in ka badnaa meeshaan ku degan wax suuliya uguma taala meeshaan waxyaala la yaabka inta ku aragnay ka mid tahay
بوشش قداشي دان سولي مقطالة ده أوبا هذا سدي بعدي ده وكله بنان كلي آذان والله مسلمين تحقق سينا إن حدي عدي وح أودو حتى سولي إنه أقدر أو سديت عن دور عم تدوات عن دور العقة سولي دي كفن على عطش اسمينه مركز سديت مسؤول عملي أوبا نمان داوديش وحقق سينا كف والبوحي وكساعد كرو إنه كساعدو إن سليد دان إيجا خيب سنة ما دام وقتي وأدنو كلاليو وحاج علنا نمان داوديش شينا إني كسوق خيب قاتان عابنتا إن شاء الله مدة كله إس لو قف لو عارين هاد تدري عندي من عطش وكنت ما قيد كنت قف وحسيني لكن سليد دان ما قيمن إنه لو عطشان تقف هل عاد وسليد على سينا أيها خيب سهاي مالك مامورين أيها صادر سدين أو أيها وده خيب سدون عابي لو بده قف صادري لو بده فيش تاني سو كالي كالي مامور قف كسو هو تا عرقلان كنا وتوك شواء سليد وأوك شواء مالك لو عطشان تقف هل عاد أي خفتك الآي محمد؟ خلوا كيف يا مركز حاب تبرامج كين إنت سوق سوق بقولين وحلال وحي وطلق الشيء وسوق ديركرتا وسوق عرسينا ندور دور أيا نجلا سعتين راشين كمانتا على كيلا أصين هذا وما يصير ظروف جت قوي إذا وح كيلا أصين ظروف جت قوي إذا وحي ويا رعاة ندك يوم بدنا دتة رأوي يعني وما هسنتين أصحابي على الصوع عابي